magaalada burcana waxaa sidoo kale ardayda halkaasi ku dhaqan ay imtixaamaadkii u fadhiisteen dugsiyada sare sida warbixintani uu noogu soo diray cabdiqani baafo. gudaha deegaanada Soomaaliland waxaa saako ay tahay maalin sabti iyo bishuna tahay 7/2020 waxaa si rasmi ah gudaha deegaanada Soomaaliland uga furmay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhex iyo sidoo kale dugsiyada sare. burco waa caasimada labada Soomaaliland ayaa iyaduna ka mid ah magaalooyinka saaka ee imtixaanku sida tooska uga furmay dugsiyadooda. 30 goobood oo burco ka tirsan ayaa imtixaanka saaka lagu galay. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiye ku xogeenka taliyaasha ciidamada booliska ee gobolka Togdheer oo kormeerin dheendheena ku mareeyay goobaha imtixaanku ka socda ayaa soo kormeeray. kadib markii ay soo kormeereen waxay warbaahinta kula hadleen iskuulka Sheikh Bashiir oo ka mid ah iskuulada imtixaanka shahaadiga ardayda ugu fadhiisanaysa. maamulka wasaaradda ayaa sheegay guud ahaan in ardayda u dhan yahay waxyaabihii lagaga hortagay cudurka COVID-19. maanta oo maalin sabti ah, taariikhduna ay tahay 7/2020, waxaa si rasmi ah u bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad ee gobolka Togdheer, kaasoo guud ahaan dalka oo dhan maanta 8-diis waxnimo ka bilaabmay. gobolka Togdheer 1,747 arday ayaa saaka u fadhiistay guud ahaan, waxaanay ku galayaan 30 goobood oo 26 ay magaalada gudaheeda yihiin, 4 goobodna ay dabada magaalada ay ku yaalaan ama tuulooyinka. falilaahi alxamdi 1,747 ka ardayba saaka si amni ah ayuu ugu bilaabmay imtixaankii, si degan jawi qurux badan ayuu ku bilaabmay. protectionkii ama qalabkii la iskaga ilaalinayay xanuunka oo loo wada xiray ardayda aanu wada qaybinay saaka face maskii, waxaa kale oo iyaduna gobolba la dhigay saliidii jeermiska ee faraha la iskaga masaxayay si arday walba markuu galayo uu iska sii masaxo. wafdi ahaan waxaan u nimid inaanu gobolka indhaynayna kormeer ahaan bal hawsha imtixaanaadka siday u socoto. waxaan rajaynaynaa 3 goobood ee lagu galay gobolka Togdheer ahaan guud ahaan ay 26 ka mid yihiin burco gudaheeda, inaanu anaguna kormeerno bal aanu eegno habsami socodka imtixaanka siduu u socdo iyo qaabka uu u dhacayo. wafdi ahaan waxaanu eegaynay ama indhaynaynay bal in protokoolkii qaybtii COVID-ka uu fulayo sida galaasyada ardayda, tirada ardayda galaysa imtixaankii wixii looga baahnaa ma gashteen, oo tusaale ahaan protectionkii, face maskii iyo hand gloveskii, imtixaanka siduu u dhacaya iyo goobaha uu ka dhacayo. anigoo ku hadlaya magaca goobta ama supervisorkii goobta, waxaa ku galaya 14 kalaaskiiba waa 6 arday baa ku galaya halkii berigii hore 20 ka jirtay. sababtoo ah waxa weeyaan dhibaatada uu keenay coronavirus-ka ayaa loo qiimeeyay. 23 goobeed ee Togdheer lagu galaya maanta iyo ardaydoodaba guul baan u rajeynayaa, iyo sidii lagu yaqaanay reer burco, reer Togdheer ardadeeda insha allahu tacaala. sidaad aragtaan waxaa loo dhameeyay agabkii caafimaad iyo fariimihii caafimaad oo dhammaystiray. cabdiqani baafo, rtn, magaalada.